dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya dhowaan magaalada Baraasaliis ee caasimadda dalka Beljimka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay shirkaasi la tegayso ajendayaal cadcad oo ku aadan dib u soo kabashada Soomaaliya. Wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horreysa waa qayb ka hadlaysa arrimaha siyaasadda, xagee la marayo, saa la socota, waxyaalo badan horumar la sameeyey ilaa December sanadka hore. Marka waxaa laga heshiiyey arrimihii doorashooyinka, heer laga gaaray khayraadka kalluumeysiga, khayraadkii shidaalka, arrimaha macdanta, horumar weyn laga sameeyey dhinaca dastuurka, waxyaalo fara badan arrimahaas laga sameeyey siyaasadda guud ahaan waddanka. Marka arrimahaas oo dhan in balwarbixin la kala qaato, meesha waddanku xaalku marayo, in horumar la sameeyey layska wareysto. Tan labaad, waxaa laga hadli doonaa arrimaha amniga. Saad la socotid, waxaa la sameeyey qorshihii kala guurka ama transition plankii amniga oo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, African Unionka, wadamada kale deeqbixiyeyaasha, dhammaan qorshe laysku raacay oo lasoo bandhigay ayaa jiray oo ra-iisul wasaaruhu way tegey jiray Belgium, saasoo kale kala soo hadlo wadamo badan saaxiibanahay oo hadda sababa loo tegey midooda Africa, midooda Africa ka iyo arrimo kale badan amniga ku saabsan lasoo bandhigo. Qaybta kale dhaqaalaha waxaa laga hadli doonaa saad la socotid hay-addan IMF iyo Bangiga Adduunka, cafintii deynta lagu lahaa Soomaaliya, processkii SNP-ga loo yaqaan, guulihii dowladdu ka gaartay, guulihii laga gaaray in lasoo bandhigo. Saad la socotid bishii sanadkan bilowgiisii waxaa kor loo qaaday dakhliga waddanka, waxaa la gaaray waxyaalo fara badan oo shuruudo badan oo ku xirnaa in deynta la kacafiyo ayaa lagu guuleystay in la gaaro. Asbuucii hore lasoo dhaafay hay-adda lacagta adduunka waxay soo saartay qoraal ay leedahay Soomaaliya oo ka gudubtay SNP2, hadda waxay u gudubtay waxaa la yidhaahda SNP3 oo ah processkii qaybtii saddexaad, oo aan rajeynayno noqoto qaybta ugu dambeysa haddii la imo si markana la kacafiyo deymihii Soomaalida lagu lahaa. Qaybtaas iyo horumarka guud ee dhaqaalaha waddanku sameeyey ayaa looga hadlayaa qaybta saddexaad. Qaybta dambe waxaa looga hadli doonaa binaa'antinimada, gargaarka binaa'antinimo, abaarihii dhacay iyo kasoo kabashada. Marka waxaan la tegi doonaa qorshe faahfaahsan oo loo yaqaan RRF oo macnuhiisu yahay kasoo kabashada iyo adkaysiga masiibooyinka kuna abaaraha. Hadda kabacdi haddii abaaro yimaadaan inaan qorshe ka silana abaaraha keena, laakiin aan